Soomaalidana xaq ay diraacaysa wargida dhigli hada baranbaray wargidir ya banaanka ay marala ka dhigleeyin daarada dhigleeyna wargida dhigleeyin way daarada oo dhig daarad ku soo koray shit waxaan jeclaystay inaan ka hadlo oo murugada la qaybsado waan walaashay ina Soomaaliyeed wayna isku dhiignahay haddana annagoo isku qabiilay mar haddana Soomaali isku waxayna wadaajiyaa waa dhiiga marka hadda dhiigaagu hadli weydo yaad u hadlaysaa dadkan bariga jooga ama isaaq ha noqdaan ama daarad ha noqdaan qabyaalada way yaqaan waa run laakiin si hawiye qabyaalad goormaad baratay nuku la xamar laana ayaa oran jirtay maxaa qaldan inkii baas kala guraya oo xanuunkii baa soo gaaray anagu baan lagu sheegi jiray xanuunku wuu fuday labada nin baan sheegaya war ilaahayna ka baqa oo dadka amaan geliya oo qabya sida waxa tara taageeraha ay shiina culay bila bisho waxa tara taageerayaasheeda Soomaali Maxamed dasid wa sharaf iyo karaama ay ku tahay lacagta lagu siinana xaram bay ku tahay عرس قيرو channel like subscribe السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شنو كنا قدام سنو عرس قيرو فضلا dadku cusubta like share subscribe bafku siisida doonto ba haato maanta shucuurteeda aad bay u kacsan tahay gabadh la yiraahdo Mrs Wall oo aad badankiina ma garanaysaan oo TikTok caanka gabadha maalin walba ina Soomaaliyeed bay ooyeysa maalin walba ina Soomaaliyeed bala fadeexanaya anu ma garanay waxaan wax ka jibeesh wax ka jira sidii doonto ba haato gabadhaasi bal video yar baan doonayna nila wadaago oo marka dambe ka hadalno bal aan isla eegno sidii wax u dhaceen Soomaalidana xaq ay diraacaysa wargida dhigli hada baranbaray wargidir ya banaanka ay marala ka dhigleeyin daarada dhigleeyna wargida dhigleeyin way daarad beter hadii dhigleeyin habargeeda hadii dhigleeyin beter oo dhigooda baranbara aan ahayn eg hawiye daarad bay isku keentay gabadhani TikTok ku jirtay Nairobi ka timi Muqdisho timi dad qabyaalad xambaarsan oo dhakada ku sita oo sida wax la guuriya ma aragtay wax ka socdo TikTok daaradiya ala hawiya hadar lacagta taasina soo masaakiin gaajoonaysa jirta Soomaaliyeed oo baahan oo adiga aakhirada u jiro oo aakhir magarasa wax aad ku noqon lahaa inta shiilo culay oo audio wata aad siinaysid maxaad ka faa'iideysaa muxuu ahaa بالكي بالشاوي أو أصبر موتة حمر كو عبية الحمد لله تعالى أو تسيرسي ما مسكين هو Soomaaliyeed سيس إمسا هويو باهن إمسا هويو المحوها وحبايسن إمسا حنوسانية هوية إمسا حنوسانية دارادة إمسا حنوسانية هذا أما دار نمو وحكو بحنيسي تذكو باهن باجتا حتى هو نمو وحكو بحنيسي تذكو باهن باجتا Soomaali ما تذكروا ذي القبيلة وحكو بحنيسي آخرها تران ما كورونا gabadhani qabyaaladii wixii la soo galay wiiska baashaar jirtay waxba iska duubi jirtay habiib iska ahay qabyaaladii goorma qabyaalada dhamaanaysa goorma maalin walba inay Soomaali balga weynayaan goorma waxaanu dhamaanaya kalaneegno oo dhig daarad ku soo koray shit oo ayidee daarad tahay metr oo dhig daarad ku soo koray oo habar gidirnahay eg walabadiis haystay qof Soomaaliyeed aan cid walba ah oo haddana aan qabiil walba gelin ma jirto adiga ay daawanaya arshagte qofka koranaya aanu daaradna ma galo hawiyana ma galo isaaqna ma galo waa kuma Soomaali Maxamed oo dhan way iska shaa wadan saybsato ama ibu kuya ama abtibu kuya ama adeer bu kuya ama hawladaag baati ama ilmaabti baati maxaa qaldan Soomaalinimadii way dhimatay ayadoo tiil hore la yaabanay TikTok tan horta wuuna waaray okay lacag soo yaa dhiig kala isku karnaya waad ugu shubtay shiina culay ma aragtay marka isagoo YouTube wax soo dhigay waa maya saasu beer ku jifo $10,000 one night shaqaystay maxaaraan baa soo xalan waxaran inta aakhira wala weydiinaya shilkana bixinaysa dad tabaalaysan baa jira dad Soomaaliyeed oo baahan baa jirta dad curyaamiina baa jira dad xanuunsanaya baa jira dad u baahan baa jira shilinka dad aan dab guryahooda dab laga shilin baa jirta
haye labadaa nin ee tartamayaba alxamdulilah bay taagay qabyaaladii goormay dhammaanaysaa maalin walba ina Soomaaliyeed ina tanna wixii is haystay ee hawiye iyo daarood ayaa sida qabyaaladii baa loo leeyay markaasaa gabadhii la caadifeeyey waka maanta halkaasay maraysaa inay oydo ay tiraado dhiiggaygu ma baranbara oo hawiyaha habargedir dhiiggeedu ma baranbara daaroodka haddiina dhalin oon ayaydii dhiiggaasina igu jirin ma baranbara haye maxaa qaldan balaaneen ma ka baxay taleefankan anaa ka tay lacagtiis $500 nin ima waa runteed taleefankan anaa ibsaday bay jira waa sax fariid wey macnihii qofkii siday ahayd iyo siday imka tahay isku mid ma adiga arkaya sawiradeeda dee sidii marka hore u shaxshaxlayd TikTok-ta waad garanaysaa maalin walba happy base ka ahayd waxba iska soo duwa iska baashaali jirtay halkaasi maraysaa maanta Allah sahal saaxiib anaa ka tay waxaa ka baxay malaha Soomaalidana xaq ay diraacanaysa warkiisa dhigli hadee baranbaray warkidir ya banaanka iyo marala ka dhigleeyin waka wali way ku hadaaqaysaa habargedir hadii dhigleeyin oo dhigooda baranbara ahayn banaankayga marayaan daarood hadaan ayeeday oo dhigoodii ugu jirin banaankayga marayaan bal waayahay yaa u dagaalamaya yaa is haysta yaa dadkii kala qoqobay qabyaalad waxa ma sheegto waxa dumise mooye waxay tartaa ma jirto Soomaali Maxamed haddaad qabyaalad wax ku bixinaysid oo daaroodnimo leedahay daaroodniman muxuu ashini cali ku taageeraya oo boqolboqol ku daro ugu shubaya akoonkiisa oo Chinese-kuna barkiisa qaadanaya oo Shiinana qaadanaya aakhirada eegto mid daarood tabaalaysan dab loo shidin ugu way noqoy mid xanuunsanaya si oo tiibay dhakhtarka jiifa oo daarood way noqoy haweenimada wax ku bixinaysa oo nin baan soo taageeraya Bilal Bulshaawi lacag u baahan alxamdulillah buu taagan yahay waan ka dafacuu leegiine si mid hawiyo baahan mid dabka loo shiday maxaa ka qaldan aakhirana waxba kugu taraya adduunyadana waxba kugu taraya laakiin hadaa tiraahdo qabyaalad baa wax ku bixinaya lacagtaasi naar bay ku noqonaysaa naar aakhiro waa lagu weydiinayaa lacagta meesha ku bixisay haweennimaan ku bixiyay daaroodnimaan ku bixiyay aakhiro waa lagu weydiinayaa anuu haddii aan multi-millionaire ahay oo qabiilkayga si walba loo gelayo maan bixiyeen lacagna halka saa kuma bixiyeen si kale qofka wax sii qof xanuunsanaya wax sii qof tabaalaysan wax sii oo qof dhulka yaala wax sii daarood dhigleyn warkiisa dhigleyn oo ay daarood tahay oo dhig daarood ku soo koray oo dhig daarood ku soo koray waka inantaas muraadullah ay taagay xaqoon helay ay taagay inantaas shalay markay Nairobi ka timiyay maanta isku mid baa face-keedana isku mid ahayn jawgeedana isku mid ahayn arageedana isku mid ahayn qalbigeedana isku mid ahayn caadifad baa gashay gabadhii shaar kale loo xiray qabiilkaasaa tahay baa layidhi dad Soomaalidii baa la kala tusay maxaa qaldan hal la yidhaahdo dadkan bariga jooga ama isaaq ha noqdaan ama daarad ha noqdaan qabyaalada oo yaqaan waa run laakiin si hawiye qabyaalad goormaad baratay nuku la xamar laana ayaa odhan jirtay maxaa qaldan ininkii baa iskala guraya oo xanuunkii baa soo gaaray annagu baan lagu sheegi jiray xanuunkii wuu fuday labadaa nin baan sheegaya war ilaahayna ka baqa oo dadka ammaan geliya oo sidaa waxa tara taageerahayga Shiina cole Bilal Bulshaawi waxa tara taageerayaasheeda Soomaali Maxamed dasid waa sharaf iyo karaamay ku tahay lacagta lagu siinana xaraam bay ku tahay dad kale wax kale dadka ugu sii balaanayno xaq waa ka hela xaq waa hela xaq waa ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun inantaas si ooyayso si happy wahay iyo sidii u faraxsanaan jirtay farxadii baana laga qaaday ilaahay aniga qaaday maskiinta yare aad arkaysaa inna lillahi wa inna ilaihi xaq waa hela
ciilkaana isku keenay sidii doontaba ahaato anugu ma fahmayo waxaan caqliyadeena yar waa lagu ciyaaray sidii doontaba ahaato inantan waad arkaysaa Soomaali Maxamed waxaan caqli maaha wa inaad wax almiina samaysaa hablaha mid kale hablaha la dhoolo waa walaasha waa inantaadi waa hooyada waa habaryarta waa eedada yad ayayda maxaa markaa qaldan anu waxaan ku hadlo iyo waxaan ku gabagabeeyaa garamba maayaba sidii doontaba ahaato inanta sidii shalay ahayd iyo sidii maanta tahay jawigeeda aad dareemaysaa waxaan jeclaystay inaan ka hadlo oo murugada la qaybsado waa inan walaashaya waa inan Soomaaliyeed waa inan isku dhiignahay haddana annagoona isku qabiilhayn baan haddana Soomaali isku nahay waxayna wadaajiyaa waa dhiigga marka haddaad dhiiggaaga u hadli weydo yaad u hadlaysaa waa inaad ka farxiso mooye ha ka nixinin waa biliso waxaan idhaahdaa ma garanay de qofku fahmayana meesha fadhiyin bade sidii doontaba ahaato waxaan u malaynayaa muuqaalkayga ku dheeraaday haddii aad happy ku tahayna commentiga ku soo qor haddaad happy ku ahayna waan ka raali gelinayaa haddii aad gabadhaa u doodaysana commentiga noogu soo qor muuqaalka xiga inagoo isku waxaan kaga tegayaa hablaha ha la ilaaliyo